Welcome guys, welcome guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam. Dhamaan ki wajigeega ka seys ee ki magaciiga ka seys. Alhamdulillah astaghfirullah. Adeer horta waxa way dadka Soomaalida way ayaga rabaan ku sheegayaan adeer. Dabca sar waa waalaya, milyoon waa waalantahay. Inta waa waalaya adeer. Rekofur walaan ma jira adeer. Alhamdulillah astaghfirullah. Maxaa yeelay adeer Facebook maanta meesha adeer rabta gal dadkii reer Soomaaliland oo awal faani jiray oo wax garadnimo ku faani jiray oo caqli ku faani jiray calaacalkooda yeera adeer war maxaa noo geeyay dee maxaa ka yeelay dee aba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 
عايتن لما ربا عادير وحال ربا مسكحدينا استعماشان مسكحدينا استعمار ويسين عادير علوشينا استعماشين قفك دي مر عقلك علوش كقلا وحاسك سمينا ورمها يا دير الحمد لله استغفرون رير مرقان لان هدي إذن كتين عادير مسكحدينا واستعمار ويسين عادير علوشينا استعماشين عادير شرفت إذن كتبان لبعتان يتضبصان إذن كشيغان يسين لبعتان يسدت سان إذن كشيغان يسين عادير 28 hours يا دبا عصر إذن كقاد يا دير الحمد لله استغفرون دبا عصر لباح لبما هادير لباح نرقا هالنقض يا دير الحمد لله استغفرون ما حايل إذن كتنبا هدا واع عايتم يسان عادير هدا اللايف كبحاني واحا يقصو علي نجاسة كالا او لايف توا يا دير او أنك يهود نقو تلماميس او غالا نقو تلماميس او دين تانا عاينيس او أنك بيش أنك كسو فرعان عاينا يا دير الحمد لله استغفرون أدير غير كونفرنا إذن مباهنا دير إذن كان نوباهن أو على علي أو أدون كنا إت إذن أكون سنة إنسان مالي أدير ما هل إذن كو أكون سنة عنصريين نقطين أدير الحمد لله استغفرون أنا قد دات فيعن أو ريالة أو ريالة دي لاي هاو رمي دات كان واسو عدان هراء أدخا خيرا لإذن لها أدير الحمد لله استغفرون لكن واسو جيد ستين أدير نين ويل إسلابيت حيرو إيه وارهد وحميدين شيء أدير دا يحدل نقطة إيه كوان كلا أو فسقي قوض أيغان أو هرقيسة جوغ كل حبس كو أروري أدير محانا قليش أدير الحمد لله استغفرون واح نوغا لو ماي مالي ادير انا ششم بوغلا نلوغا دينتا ادير انا قسارة وا كاسين ادير الحمد لله استغفرون الله رونتا دي ادين كربتان ادير قسارة وا كاسين انا ادير ادين كلا اها دادك استعبيلين اي ادير او حتى دين تو انكر اي ادير او ديمقراطيات با كهر مرن دها اي ادير او علوم مد خير خير اي ادير ادين كلا اهيدين ادير كستيبا حدي ادين كا اندول قادان ويسين او بدبا عصر بعر ادين كا غشوب ادير what about hadii idinka idin soo dirna laba miir qabta adeer hal habo oo waalana idinka dhan idin qasay adeer alxamdulillaah astaghfirul oo maanta hata waxay soo gaartay madaxdiina ina isku dhiciin adeer ina hata madaxdiina qaar isku dhiciin war maxaa idin geeyay diinta war horta askariga yaa diray ninkii diray baba niyo dambiilahaayo de isagii baba ina xabsi la dhigaa de oo dhaqdiina yeeraysa adeer alxamdulillaah astaghfirul marka hore la rabaa waxa sina laga fikiraa adeer siyaasad adiga gaarin hadii adiga qaadato adeer waxaa la yiri bil saddex gurigaagana waa ka bixisaa la yiri guri kalena kuma geysa adeer haddii adiga cadda waay bisha cad waay adii isdhaada adeer xoogaa leema calanka qaadateen waxaaba isu malayseen dad oo dowlad camal u dhaqmi kara adeer alxamdulilah astaghfirul adeer waxaas barashaa rabaan adeer experience rabaan adeer dowlad ma aha wax oo dabaca sar leh lugta ku jiidi kara adeer dal dhanaa dabaca sar u imaadaa kasi adeer markaasa hadda inta life soo gasheen wallaahi waan seexan lahay madaxaba iyo xanuunahaya maxaa noo geeyay de diintiisa wasa haddana diintii caayinaysaan aragadi nin islaam ah oo quraan akhrinaya oo wixii asaga rabaa ahaadee nin muslim ah yaa diintiisa caayinaysaan adeer alxamdulillaah astaghfirul adeer ilaahay ka cabsada adeer meesha dowladnimo kuma haysaan cuqdada idin hayse cuqdad haddii awal waxaa lahaa dadkaani oo dad dambi hore laga soo galay waay dowladda ku soo fogaatay yaa dambi ka gashay waa lala dagaalay xooga xasuuqii waxba sheeganayaan adeer xasuuq idinka sheegaysaanba ninkii xasuuqii muuse biixiya ka koow adeer dadka xabaal wadareedka lagu duug idinka sheegaysaan ninkii kii duugayaaba ka mid yahay adeer muuse biixigan idinka hadda meesha ku sheegaysaan adeer inta asaga isaaq ka digiray oo reer somalilan asaga ka diray adeer maxamed siyaad barana idinkama dirin itoobiyaagna idinkama dirin waagii gumaysigana idinkama dirin inta muuse biixi la dilay adeer marka wax diloo maahane adeer gaala u nuglaateen adeer mar mid kaniisad wata idinku soo adhuunta iyo hadda shalay markii la caleema saaray adduunka meeqa islaama jirta adeer meeqa waddan oo islaam ahaa jirta adeer maxaa idinkugu imaan waaye markii gaal swedish ka imaaday iyo mid oo uk ka imaaday oo shacabkaasa ka socdaale idin imaana oo gaalo oho nijaase idin imaanayaan aaw jaamacat alcarab aaw aaw caalamulislaam aaw maxaa idinkugu imaan waayeen adeer islaamka inaa inkirtaanaa joogtaan adeer alxamdulilah astaghfirullah
تاسنا جبكا سادة كورا تركي كنا هاي أدير تاريخ هذه دي كربتان تركي حتى وها إسكون دين سي أيام يورم أوجا من نقدان حتى أنا كأف تركي إن لقوا أدم أدير الحمد لله استغفر الله وها أون نقلادين إن يورم أوجد حتى دين تي الله نحكش أدير فات هذا مركي الأخرين أف تركي إن لقوا أخريا حتى قارين أدير الحمد لله استغفر الله ما هكذا أي مرك مصيبة كنا هذه مرك كاسام مدح وينه هذا بلن قادي إن دين الإسلام كوكو جامين دون هدي أسرع إلهي مصيبة راسك قار مركز إيه وحي كدم بيسنة وحا تركي لن نقضين إنا إسلام النقضان هرمود أدير الحمد لله استغفر الله مصيبة دي عملها رتان يا إلهي كقل قالين إيسان أدير الحمد لله استغفر الله قف والبي دي إمادة حيرا كي إنت إدي إمادة حيرا كان إنت بالك قبطة عنصور النماء وحو نرام لهين أدير وحاس عقل ما أدير وحان أديغا قرانين أديغا ألمين سو إنا سو ألمين تيسا في عن هورت مركور أو دولد نماء سو ألمين تيسا أدير أول وحابة لها بدلكين وحا كل سنة رير وقوي رير كونفور مركل اسكو سو داري أدير هبا نغو سو دار سامينا أدير الحمد لله استغفر الله مبا إذن ربنا أدير ميشي نانا تاقنا ناكو مخالفة وحا لير أدير مسوكت مهر مالها لير أدير مخالفة وح مهر مالي أدير الحمد لله استغفر الله إذن كان مخالفة نغو تين وحر نمانا مهي ليسان أقون سينا مهي ليسان أدون كان سي إذن كغالا غالا عمل إساقت لغيسان من تشبه قوم فهو منه قفك إذن كشبه دانا تين أدير duqdiin ugu weynayd oo adna la dhahay oo af ingiriis ku daldal meysa arkay oo si ayada ingiriiska isugu dhadajinaysa reerka hatta waxa dhahay heer ayada waxa sheegatay ayaga ingiriis ba kamid yihiin ba soomaali ba kamid yihiin adeer alxamdulillah heerka si ay idin gaarsiya adeer soomaali walis lay walis dil dowladdi hor dambi ayada gashay waajirta hal qabiil gooni kama galin qof kasta ka gashay qof kasta ka gashay meel walba ka gashay waana dowladdi markay ayada baxnayn soomaali dhan walis la wada jooga adeer cudurka idinka kaligiin idin qabtay oo Soomaali oga go'eesaan oo idinka reer xamarka horta dadka xamarka idinku ku sheegtaan ma ka seesaan dadka masaakiinta oo gibil cadka ay waay maalinka sawa caayneesaan reer xamarka nijaasada gaalada gaaladu dhashay oo war maskiinta reer xamarka dadka leelahay dadka aan hadaa waay adeer ayaga ba dalkii lafooda oga qararay alxamdulillaah taqfurul reer cul u jooga dalka jooga adeer alxamdulillaah koofur reer cul u jooga jooga adeer marka reer cul u joog ina reer xamarka ugu yartaanaba qalade reer xamar dadka leelahay dadka aan hadaahay waana qararay ayagna maalinka sadambi ka galeysaan caayneysaan waxa leedin ku faalta reer xamar gaala weey gabdho xawa jirka ka ganacsadaan adeer anaga arcaara ma nihin adeer dadka anaga hortaanada kuma cayni kartaan markasta intii idinka light soo gashaan nijaasadiin oo idinka qabsanayni oo xataa commentigiina akhri wariya kulligiin isku midaatiin adeer alxamdulillaah astaghfirul kulligiin isku midaatiin aniga maanta hadda aniga Soomaaliland caay aniga hadda intuu soo istaag dad reer koofur ay qabana oo dhaha isku xisho garam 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 ilaahay ka cabsa dadka caayneysa dhaafa li dhahaa adeer reer koofur intaas ku jeclaaday ani adeer alxamdulillaah laakiin idinka soomaa gabar xuna waxa ka sheekeynaysa ina gabdhaha naga anaga jirkooda ka ganacsadaan adeer adeer anaga jirka anaga kama ganacsana hadii jir laga ganacsana idinka gaala ku qancinahay adeer jirkiina adeer oo xataa qab gabdhaha muslimka taa u labisanayn idinka u labisanahay adeer alxamdulillaah astaghfirullah adeer ilaahay ka cabsada adeer anaga wax rabin ina idin dhahna hanaga keenina idin oo hilibka anaga afka noo gelina adeer maalin kasta annaga dadka annaga horteena ku caayneen adeer haddii kala Soomaaliland annagana barobagaandadeeda shaqo ka dhiganeena adeer alxamdulillaah astaghfirul dal iyo dibad Soomaalilandarka dadka la dhahay dhana waxa ka soo saarayna cunsuriyi adeer alxamdulillaah astaghfirul keeski gabooya idin ku fureyna dadka gabooya la dhahay idinka oo leeynaysaan oo idinka meesha ku gumaysanaysaan keeskeeda idin ku fureyna hadii annaga rabna adeer alxamdulillaah astaghfirul ilaa heega idin la tiigsanayna hadii annaga rabna adeer waana gaarnaa dad oo dabac asar dowladood isku walaaqay ma nihin adeer annaga alxamdulillaah dowladiinana dowlad oo ayada dhanba daba asar leebo walaaqay way walaaqay dowladii dhanba oo la sheegay idinka 27 sano ku soo tacbeesheen oo isku caayseen oo Muuse ee baalka ciir ku caayseen oo Faisal Cali waraab hata uqdad gashay ilaa hadda la aamusay oo dhahdeen hata ciyaalkii abtiga uu heereeyay mar rabna dhahdeen oo gabdhihiina dhahdeen sharciga laga la noqonaa ninka ayaga guursadaan oo sidii gaalada camal idinka noola dhaqanteen adeer adeer waxaas dhana keeskooda leh ku fura adeer alxamdulillaah astaghfirullah run hadii idinka rabtaan horumar baan ku tallaabsanayo Soomaaliland tallaabsatay ayaa hawada bay jiigsanaysaayo intay ka baxdo marqaanta idin tusi waxaas adeer nin marqaama waligiis ba habeenki dhan dhabaqa dhisi jiray adeer subaxina waa ka duumi jiray adeer idinka marka juud iyo maajuud amal habeen kasta dowlad iyo waxaa dhistaan tii oo ingiriiska amal ayaa adeer dowlad sida UK amal ah dhistaan habeen kasta adeer subaxina waxaa noqotaan idinka dhanba buushko subaxina waa idinka burburaa habeenki dhanna waxaa dhisaysaan dowlad oo UK ba ka awood badan oo USA ba ka awood badan aad dhisaysaan marqaan le way adeer waxa adeer alxamdulillaah astaghfirul wax marqaan ay way adeer marka marqaankaas dhalinyaradiinana waqtiga ha ooga dhuminina adeer
waqtiga ka dhumiseen adeer adduun kala tiigsan lahaayeen dalaa madax u noqon lahaayeen hoggaamiyeyaala noqon lahaayeen dalkoodii dadkooda horumarin lahaayeen adeer wixii dhanbariyo been e iyo markaan markaan wixii dhanba markaana ka dhigteen adeer wamaan guracan iyo garashajaad wamaan guracan iyo garashajaad wixiina dhanba maan guracan iyo garashajaada noqday adeer alxamdulilah astaqfurun markaa adeer ilaahay ka cabsada gabdhaheenna ma caayni kartaan reer xamar ma caayn kartaan reer koonfur ma caayn kartaan haddii idinka zaaniyiin nagu tilmaantaan waa idin sheegaynaa wixii idinka tihiina idin sheegaynaa adeer haddii gaala nagu tilmaantaan wixii idinka tihiina idin sheegaynaa adeer yaasmiin cumar la hadal dadka lifeka ku jira oo reer soomaalilan e oo annaga gabdhaha annaga islaatiya ku tilmaamaya adeer alxamdulilah astaqfurullah annaga caaracaara ma nihin adeer alxamdulilah astaqfurullah annaka harlootiya nooma joogaan adeer gabdha nadiif aha noo jooga ma ruoyinka annaga lama aflagaadeen karaa adeer dal iyo dibada noo joogaan adeer alxamdulilah astaqfurullah wiil xun oo marqaansan inaa gabdhaha naga caayo oo gabdhihiinana markhaati u noqdaan adeer nagama geysaan idinkamana geyna adeer alxamdulilah astaqfurullah aniga hadda waa idiin sheegaa waa idiin digar runta haddii idinka rabtaan gabdhaha naga nooga leexda waalidka annaga nooga leexda madaxdeenna nooga leexda oo idinka nagu cadayanaysaa nooga leexda mid xunoo maanta lif soo galay oo dhahay arkay cabdiraxmaan cabdishakuur xirkii xarigiisa iyo kan dabacasar maxay ku kala duwan yihiin adeer cabdiraxmaan cabdishakuurna nin soomaali ee waay dabacasarna nin soomaali ee waay labadaba soomaalinimada ogol yihiin adeer dabacasar kuma xadgudbi kartaan kuma xalaalaysan karaanaga cabdishakuur annaga xirnay adeer alxamdulilah cabdiraxmaan cabdishakuur dowladdiisa iyo qarankiisaa xirtay adeer laakiin daba casar waa ku xadgudubteen adeer alxamdulilah astaqfurullah hal nin oo waalana iska dhicin weyseen adeer haddii laba nin oo miidin soo dirin idinka dhanba sii laidiin soo wada bakaaraa laidinka dejina adeer dhulka idinka joogtaan gaboyaa la siinaa adeer alxamdulilah astaqfurullah runta inaa laysu sheegaa fiican adeer maskax idinka isku maamushaan haddii idinka lahayn hal la idin maamulay ogolaada adeer annaka waa idiin riyaaqayn waa idiin ducaynayn waxaa laheen dadkaas nabad allaha u siyaadiya tubti burburka waa soo korteen adeer ee arkaa iyo arkaa iyo arkaa iyo arkaa iyo arkaa iyo arkaa diina dhammaatay adeer alxamdulilah astaqfurullah dadkan oo badda jooga oo ceerta qaadanaya waxaa u malayaan waxa ayaga haystaan inaa somaliland siisa abatmentiga ayaga degan yihi inaa somaliland siisa somaliland kuma siinin adeer magaca soomaaliya ku qaadatay adeer baasaboorka xunka ee marka adiga qaadanaysay foomka adiga buuxisay soomaaliya ku buuxisay adeer markaasaa intaa soo istaagtaane somalilander baa ahay daba casar dabada dameer ha looga soo xira laat ha lagu soo dhuftay kaafirka kaafir ku dhalay intee ka keentay adiga caqligaas adigi iyo daba casar sharcigiina soomaaliya ku wada qoran adigi iyo daba casar sharcigiina soomaaliya ku wada qoran waryaa markaasaad leedahay annagu soomaali ma dhihin waa kala tashannay adeer magaceenna iyo baasaboorkeenna maxaa idiin xambaaray marka haddii kala tagnay adeer haddii annaga waxba isku ahayn bay bay brada haddii annaga wax isu ahayn maxaa baasaboorkeenna idin xambaarsiiyey adeer baasaboorkeenna maa iska dhigtaan adduunka markay idinka qaxooti tagtaan somalilander baan dhahay maa dhahdaan maa ku dhimataan waxa idinka tihiin daba casar waa ku dhintay adeer alxamdulilah astaqfurullah waa ku dhintay waa loo jirdilay adeer waxaa yidhi aniga soomaali baan ahay soomaalinimaan ku dhimanhayaa soomaalilan wax la dhahana ma aqaan runtiis waaye maxaa adeer alxamdulilah car adiga nin idinka mid e madaxweynihiina ugu weyn markay madaxda kale asaga la shiraa calankeenna is hoos dhigaa dee calankeenna soomaaliya is hoos dhigaa adeer ama ninnimo u dhima adeer rada tu daay inta adiga mukulaal camal u noolaan laheed adeer alxamdulilah astaqfurullah inta adiga mukulaal camal u noolaan laheed rada tu daay madaxweynihiina siilaanya ani hadda kan maba arkin uu safraaye oo waxaa arkay adeer boqortooyada sacuudi carabiya la kulmaay caranka soomaaliya hoos yaal marka asaga hargeysa imaadayn soomaaliya waxba isuguma kaaya jiro war maxaa calankeenna hoostiisa ku dhigadi rada tu daay ha qaadanin calankeenna kaaga dhiga kan migu aqoonsan tahay maya isaga soo noqo shirkaagana ma raban dhe adeer alxamdulilah ninka daba casar la dhahay soomalilan dhan dadka ku nool asaga ka ninsan adeer isaga ka ragsan adeer maxaa yeele wax isaga aaminsan yahaa u dhintay waana loo dharbaaxyeeyay adeer idinmana tagaysa adeer alxamdulilah waxaa rateen inaa idin tuugtuuga oo idin walaalayaalow marka asaga dhahay annaga nacaynay baajuunta waana dhahay waxaas wax stylkiisa waay adeer asagoo united states of america joogaaba na dhahay adeer asoo america jooga farmaajo caan jiray adeer asoo america jooga khayro caan jiray qofka isaga rabaa cayna qof isaga u kala aaba yeelaya ma laheen adeer alxamdulilah astaqfurullah wax kalena kaba ahayn danta keliya isaga kalaha waxaa ahayd soomaali dhan inaa mid noqoto adeer shanta soomaaliya aaminsan ahaa yidhi maasha allah caafimaad iyo cimri dher aan ilaahay uga rajaynaya ninkaas owel aniga waaba wasaqda kale isaga sheegaya waa ku nacsanaa laakiin markii wadaninimo imaata adeer sharmuutadaba wadani
waa noqon kadir alxamdulillaah astaghfirullah maxay adduunka ay ninka arkaysan naagaha jid taagan jid oo ka ganacsada oo dhillooyinka aadir wadaniyiin way wadaninimadooda sheeganayaan daba casar wasaqda asaga sheegay inta ilaahay asaga ka galay ina ooga nasteexay waalaya laakiin markii wadaninimo imaad asaga iyo sheekha anaga ugu jecelnahay wadaninimo hadii imaad isku mid aanu noqonayaan aadir alxamdulillaah astaghfirullah idinkana waxaaba u malaynaysaan ina anaga daba casar nacni oo adeer anaga kaanaga waalan maba waalnayn ba adeer waxaa idin tusayna wax farsamaa inay idinkala hayn adeer reer soomaaliland haddii idinka tihiin wax maamul inaa waxba ka garanaynin dowladnimo inaaba u abuurneen oo idinka u samaysnayn wax waxaa la rabaa inaa u tugnaadaan waxa ayaga sheeganayaan adeer dowladnimo inaa idinka u tugneena issheegteen adeer alxamdulillah astaghfirullah maxaa yeele daba casaraa idin imaada dowladnimadiina aw maanta jabhadaa noqoteen adeer nimcaan hillaa cunug yar waay oo labaatan jir ee fiiri 20 years old nimcaan xilaa allah adeer waa idin fashili inaaba dowlad idinka ahayn adeer alxamdulillah xataa dowladnimo idinka u tugneen adeer yaa waxaa ka baxaysaan dur jaf waa la ceersanaa babababababa nimcaan xilaa xalla soo qabtooy mid xuno 1 meter 1 man ku haya inta soo galay oo dadka caayna af lagaa deynaa adeer adeer reer miyi baa tihiin adeer alxamdulillah astaghfirullah waxaa idin malayn jirnay dad oo wanaagsan oo caqli leh oo baalki ilen hees leba ku fiican tihiin inaa heheystaan bes oo annaka kalaabyada nooga niikisaan leba ku fiicnaydeen adeer bes waxaa aniga dadkaan dad jiraaba u malayn jiray oo dalka ka soo talin jiray ilen dadka noo heheesaay leba ahaayeen adeer alxamdulillah astaghfirullah dadka majaajiliistayaalkii dadka heheesa leba ahaayeen miyaa dadkaan adeer adeer ilaaha ka cabsada adeer kor isu qaada adeer kor isu qaada pick up yourself brothers waxaan wax caqliya maaha adeer inaa nimcaan xilaaxta u bursad coldoon inta ka burs inta daba casar ka burs inta hebel ka burs idinka bursi leba ku jiraysaan adeer keesasaa laidinka furaa adeer wixii idinka soo sheegi jirteen 27 sano idinka been isu soo sheegayseen haddayo kow alamiinto kale laydiin diraa alamiinto kale inaad dowladnimo u soo alamiintaysaan haddana laydiin diraa adeer haddaa kow soo alamiintaynaysaan adeer maxaa yeele waa soo fashilanteen markii la soo dhawaatay soo dhawaad oo la dhahay waraa dadkaan sida dimuqraadiyadda camala u codaynayaan waa soo noqdeen dadkan dowladnimo waa istaahilaan markii liidin lahaa yaa faawal gasheen adeer faawal haddii idinka gashaanna sideedaba dadka laysanka iyo wax doortaa garana adeer haddii adiga driver laysans adi qaadad meesha ugu dambaysa haddii adi ku soo dhacday kii koowaada lagaaga soo bilaaba adeer meeshaan hadda idinka ku dhacdeen meel inaad ku dhacdaan ku fiicneed maaha adeer aad iyo aada ooga xumahay kow hadda kuruud laydiin diraa 27 sano kale alamiinta ah yaa laydiin diraa adeer alxamdulillah astaghfirullah aada 27 sano kale alamiinta ah aada soo alamiinta sida dowlad noo noqdo soo barta haddana adeer alxamdulillah astaghfirullah after 27 years waxaan hadda caaytamaa waa dhammaanayaan adeer alxamdulillah astaghfirullah marka adeer ilaahay ka cabsada wax idinka tihiin male wax idinka kale ogtihiin male soomaali hal waay adeer soomaalida waa mid adeer hal jiira leedahay adeer hal gibil hal dhiig adeer qeyb xun oo iskaarte haddii idinka naga noqotaan annagaba idinma baahnin adeer qeyb iskaarte haddii idinka noqotaan iskaartama baahnin adeer alxamdulillah astaghfirullah laakiin adeer hadda waxaa idiin jooga ninka la dhahaa kii dacdullu nuurshi kii la dhahaya idiin joog asagana xari ku xira isagii naagaha la socday waxa heesta raba inaa meesh ka qaadaan xira ayagana xabsi ku xira adeer alxamdulillah astaghfirullah duriyadii baa nahe boqortooye baa nahe kanaa nahe ilen dadkaba dad hurdaaya ahaayeen marka waxaa sheegayan waaba qar waayeen ba adeer maxaa yeele qof soo jeeda oo nadaam leh oo dowlad sheegana oo dimuqraadiyad sheegana oo daba casar leh ayaga dhan isku dhexqasi oo madaxdoodii maanta ayaga isdagaalsan yihin now dee maxaa loo soo qabanayaa ninka dee maxaa mataarka loo geen waayey dee oo loo musaafurin waay haryaahe har markaa dharbaaxaysa ma inankama adigaa dhalay dee oo ayaga yaa isku kacsan adeer hadda alxamdulillah astaghfirullah adeer waa idiin dhammaatay adeer soomaalilan rajaalaheedeen adeer waa soo dhawaateen waa soo dhawaateen waa soo dhawaateen haddii intaan isugu imaateen ooba aflagaadan annaga noogu soo jeedsateen daba casar baasaboor xataa soomaali ma watad baasaboor maray karaa wataa ooba gabdhaheenni u caayseen idinka adeer oo waalidkeenni u caayseen adeer oo madaxdeenni u caayseen adeer falkhiyaaru lak maxaa yeele xishoodna korkiina kuma harin adeer xishoodkiina marqaana idinka siiga dadkiinina xaggaa qaxootinimo ugu qafiifeen sii gaala isugu nugleynayeen gaalkiina waxba uma soo wada ayagiina waa isnugleeyeen gabdhihiina xataa surwaala qaadanayaan adeer si reere yurub le ugu ekaadaan qaara kabaha la kukufaa adeer alxamdulillah astaghfirullah ilaahay ka cabsada adeer soo noqda welcome back soo noqda soo noqda adeer alamiintada dhinacaas waa ka noogteen alamiintada oo qarannimada soomaaliya soomaalinimada usoo alamiintay adeer muuse biixiya meel loo dhiibaa oo jabhad jabhad le dhalaa maxaa s n m leba ogaa ninkaan
ninkii waayeelka ahaa wixii looga qaadaaba qalad ahaa, kaasaaba wax soo dhaweynaya adeer. Waa la soo qabanaa qofkii rabaa adeer. Wax farta soo taagtayba ma arkaayo. Zaki Cabdullaah. Zaki, welcome. Soo gal Zaki. Waa annaga yahuud kuma sheegaynaa adeer. Waahanne walaalaheena tiin soo noqda. Kuwaan walaal ma galaan, wax ayaga galaan male. Waxaa waaye dadka qofka marka asaga qalbigiisa maalin walba kaa sii fogeynaya oo adigana raadinays mar walba inaad soo dhaweys oo asagana bes ku dadaalaya inaad sii fogaada, bes sii fogaada. Waxa kaas camal walaalnimo male adeer, iskaarta waay. Waxaa waaye waxaa la yidhi naagta haddii ayada ma sugto noqod oo waxaa la dhahaa diinta waxaa dhahaa naashiza allah adeer, naashizo naashida allah adeer soomaaliyeed naagshida dhahayaan naashiza allah wax oo meher amale. Maxaa yeele haddii ladhaha gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, waxba loo dhimaynin oo marasho iyo masruuf ayada haysad oo ayada diida, sharciga islaamka meher kuma laha adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Soomaalilan shacabkeenni, madaxdeenni, qof walba waa u baaqnay adeer. Waxaa dhahna welcome, waa idin jecelnahay, walaalaheennaa tii markaankaas leh ku dhexriiriyadeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Habeen kasta dowlad oo tii ameerikaanka camal ay hadhisaan markii marqaamayaan subaxina ha ka dadun habeenka kale ha bilaaban dadkan juud iyo wamajuud maxaa isu gala iyo dadkan horta reer Soomaaliland iyo juud wamajuud maxaa isu gala adeer. Maxaa yeele juud wamajuuda waxaa la dhahay ilaa maalin kasta waxaa ku dadaalayaan inaa soo baxaan, subax kastana wixii ayaga sameeyeen koowa kasoo bilaabayaan adeer. Reer Soomaaliland iyo juud majuud maxaa isu gala adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. 27 sano gadaashiin taiwana la siiyey xornimo, waxaa la siiyey jubba la siiyey, maxaa idinka maxaa idinku dhacay adeer. Waxa idinku jira calooshiina mariida dhex fadhiya adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Calooshiina mariid dhex fadhiya adeer. Walaalaheena tihiin soo noqda, kanaa tihiin waa idin rabnaa. Maxaa u malaynaysaan inaa caqli nagala maqantiina? Caqliga idinka nagala maqneedeen inaa daba casar oo maskiin eh oo maskiinkaas ogaadeenki wadaadki eh oo maxay ahayde caruurtiisa soo raadsaday. Caqliga idinka nagala maqneedeen, ninkaas ma idin tusi waaye inaa caruurtiisa hortiisa idinka xataa ku sharaftaan adeer. Ma idin tusi waaye adeer. Aw caqliga idinka nagala maqantiin, idinka haddii idinka nasoo gashaan bes bu waaye adeer. Alxamdulilah, astaqfirul. Mar badanaa waxaa la dhihi jirinyo dadka Soomaaliya qarxina Al-Shabaabka waxaa waaye reer waqooyi, wax badanaa la dhihi jiraan ma ogolaan jir, ma yeeli jirin. Laakiin hadda waaba iga caddaatay. Maxaa yeele terrorista tihiin adeer, terrorista tihiin. Maxaa yeele qofka bini aadanka waxaa fiican markii adiga xataa soo xiraysa, xataa haddii adiga jabhad tahay, si wanaagsan inaad ku soo qabataan adeer. Laakiin qaabka idinka daba casar ula dhaqateen terroristaha u dhaqma adeer. Terroristana asalkiisa idinka ahaydeen adeer. Alxamdulilah, astaqfirul. Kolley wixii idinka ka heshaanna waxbaan naga siinina. Waxa idinka raadinayseen oo lahaydeen aqoonsi baan doonaynaa, dha tallaabsaday baan nahay, hawadaanu dhinac ka soo taabanay, cirkaan nacash ka soo goosanay, xidigahan jeeb dambe ku soo shubanay, idinka lahaydeen adeer. Xidigaha idinka sheegayseenaa idin jira adeer. Alxamdulilah, astaqfirul. Waxa ay soo akrinayseen dhanba fazuu ahaa adeer, marqaanka le ahaa, marqaanka adeer, marqaanka le ahaa adeer. Hadda ka hor heesti waxaa lagu qaaday Soomaalida galbeeday maalintaad sugayseen saaka waa la joogaa. Hadda waxaa waaye sheekada Soomaalida koonfureeday maalintaad sugayseen saaka waa la joogaa. Maxaa yeele waxaa la sugaaya idinkoo isku dhex wiiqmaa la sugaaya adeer. Waa garan weyseen caqligiina, waa garan waaye adeer, waa isku wiiqanteen adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qadaad weyn weey faqash wey adeer, faqash waxaa ka mid ah adeer. Ninka la dhaha Cali Qaliif Galeer daraawiish waay, waa idiin dhex fadhiya meesha adeer. Memerigiisana waa aruuriyey, walaalkiisana waa ku horgaraacdeen adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Cali Qaliif Galeer oo laclacina meesha idiin fadhiya adeer, faqash idinka sheegayseen aan ka mid yahay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ha waa dhex fadhiya meesha idiin fadhiya, walaalkiisana hortiisa ku garaacdeen. Argagixis inaad tihiinna waa tusteen adeer. Haddaana idinka soo tagaa intii la rabayna waa laidinka arkay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka waxaan idinka idinku isku akrinayseen fazuwa ahaayeen adeer, fazu beenbeena dadka u sheegi jirteen adeer. Beenbeenta idinka isku akrinayseen, ciyaalkii idinka lugoyseen oo idinka dhahayseen dowlad baa idin soo wadnaa. Intaa soo maraysa markabkan kan xiga baa keenahaya, inta markabka dambuu soo xiranaya ictiraafkaa keena idinka laheedeen waa isku dhammaatay adeer. Ciyaalkiisii saas u laheedeena qaarkooda duquubi adeer.
أبو جورمان أروس قرهيا مركب اعتراف قال هلا مركب كحيقا كينا هي مركب اعتراف كينا جوان سكر مي أدير الحمد لله استغفر الله عربنا يسون نقليسين قالنا ويسون نقليسين أدير أنا قصو مالي أنا الله رادة تداي نوعين عمل إت أنا قلنا ولان لهن أو إتوبيان أنا جهر جيس نحديس إيجا رونان لها إيجا أمر وينان لها هذه رادة تداي مالي والبا أنا حلي قال هي أدير الحمد لله استغفر الله مركب وايدين لما تي غير سو مالي لان غير وقوي dadka la dhaha Soomaaliland wax la dhahaaba ma ka saaye dadkiina reer waqooyi la dhaha qaldaamiinta qaldaamiinta naw jawdu gura adeer gabdheena hanaga caaynina culumadeen hanaga caaynina madaxdeen hanaga caaynina hadii kala ay u diyaar garooba idinkana si anaga idin caayneen idinka iska shakina adeer ay si idin kugu wan waa iska shakinaysaan shakiya iska qaadaysaan adeer alxamdulillah astaghfirullah ballan waa adeer tii ay la dhahay anagana waxa u galeynaa kuruud si idinka idin caayn lahayn adeer ila idinka iska shakisaan oo wax la sheega rumya adi isfifiris waa idin ku wadeena adi alxamdulillah gabdhaha nooga leex odayaasha nooga leex madaxda nooga leex reer xamarka nooga leex annaga dhan naga leexda adi hadii kala soomaa shahaada phd ka wadana ina ay tagna adi idinka iska shakina wallahi shakiya iska qaadaysaan adi alxamdulillah astaghfirullah si idin aynin idin aynin idin dhaaminin dhuusadiina ay amal usoo ureysa adi alxamdulillah astaghfirullah adeer waa idin ka xishoonay waa idin ka xishoonay waa idin ka xishoonay waxa lahayn dadkan qalbigooda ha soo dhawaada lahayn adeer qalbigooda ha soo dhawaada walaalnimo gacmo furan tusa welcome open hands war wax walba idin dhahan waaba sii fogaateen adeer heer waxaaba gaarteen inaaba war aniga weligay idinma caynin weligay waxba idinkama sheegin adeer ree koofur aan ahay adeer ree koofur ree koofur dhare oo soomaali oo laba jibaaran oo tiqti ah ahay weli adeer alxamdulilah hal mel igama soo gala qof baqooyi ka imaada qof xataa bari ka imaada waxba igama soo gala adeer koofur koofur dhashaa adeer weligeeba xamar dhinacaas uma dhaafin adeer maalin kastana ree koofura caysan idinmana cayna adeer idinma cayn waxba idinma dhahan waxaa dhahan walaalaheen waay hal lagu dayda dad wanaagsan waay ileen meeshaas hal qabiila xoog ku heysta inta kale waaba la heystaaba gabooyaa la heystaa lee maqli jirin ileen hal qabiilka isaga muuse biixi ka dhashay leeba hargeysa dhamb xoog ku heysta adeer inta kaleba gabooyaha camala ayaga laftigooda la gagabanaya maxaa ka la ceersana oo la leeyahay nimcaan xilla maxaa asaga ii door maaho maxaa adeer maxaa loo ceersana waddan oo hal qabiil itoobiyaan io gaalo u keensaday waay adeer haye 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 marka waa idin salaama adeer xoogaa shaqa ii soo baxday wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu reer qaldaan reer waryaa waryaa amaagna siiya haddii kale annagana siinin caynina wallahi waa iska shakinaysaan adeer alxamdulilah astaqfirullah.